wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Obsiye ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu iska caasilay xeelkii uu ka hayay qaranka Soomaaliland waa kan isagoo wasiirku arintaasii ka hadlay in aan si buuxda uga baxay iska ganacsilay gudigaas ololaha doorashada ee xisbiga kulmiye waxaan maanta warbaahinta u marinayaa anigoo si maamulna ugu gudbinaya inaan xilka laftiisa maanta dhigay oo aan ka tagay arrimo dhowr ah oo igu soo baxay xisbul xaakimka kulmiye ee xukuumadu ka soo jeedo kuwaas oo aan faahfaahin doono dhowaan insha Allah nahani ka tirsanaa xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye ayaa sheegay inay guud ahaan bay iska xasileen xubinimadii ay ka ahaayeen xisbigaasi isla mar ahaantaas inay ku biireen xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna yiraahdeen weeye waxaan maanta halkan ka hadlayaa oo aan cadeynayaa in aan ka baxay xisbiga kulmiye oo aan ku biiray xisbigii wadani anigoo shaqo dawladeed ka shaqeynayay dowladda hoose qaybta madaxda dhulka ka ahaa taan waxaan idii cadeynaynaa saacadda laga bilaabay aan iska casilay xilkii kadib markii uu maayarku nagu yidhi mushaahar ma lihdiino mushaahakiidii muuse bixi baa lagu ololeynayaa laba bilood marka anu waxaanu daawan karno waxaan eegi karno maaha marka anugu waan iska casilay saacadda laga bilaabo hawshii aanu hayay dowladda hoose iyo tii aanu hayay xisbiga kulmiye xisbiga kulmiyena waxaan ka ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee guriga gacalibaah ayaan ka ahaa taana waan iska casilay waqalkaada ayaa waa wadani baan nimanka laga bilaabo dhiiggayga iyo nafteyda u shubay waxariin maxamed koosaar star tv hargeysa.